wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay horumarinta karaanka aadanaha iyada oo la quudinayo ardayda dugsiyada Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dawladda federaalka ee Soomaaliya, wadamada iyo hay'adaha taageera Soomaaliya ee qaybta ka ah barnaamijkan iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa xoogga lagu saaray sidii dhaqaale loogu heli lahaa barnaamijkan quudinta oo haatan ay soo wajahday dhaqaale yari si ardayda ay u helaan cunto oo waxbarashadooda ay u sii wataan. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan oo loogu talagalay carruurta iskuulaadka dhigata sidii ay u heli lahaayeen cunto nafaqo leh. Barnaamijkan oo soo mid maanta waa barnaamij aad muhiim u ah oo adduunkan muhiim ka ah, khaasatan wadamada conflict-ga oo Soomaaliya oo kale conflict ka jiro oo ay meelaha qaarkood yar tahay quudinta carruurta ay helaan ay ku yar tahay, mararka qaarkood aysan guryahooda ka helin cunto nafaqaysan oo ku filan. Aan ka helin inaan maaragtay oo aan ka hadalno sidii aan ardadaas yaryar aan u siin lahayn cunto nafaqadaysan si ay u joogaan iskuulka. Mana u baahna in laga hadlo faa'iidada ay u leedahay carruurta quudinta oo weliba nafaqada leh, faa'iidada leedahay uma baahna in aad looga hadlo. Waad ka dhalabsantiin mas-uuliyiintii ka socotay hay'adaha taageera Soomaaliya iyo safiirada daneeyayaasha Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay. We are, as a European Union, we are very committed to supporting the education sector in Somalia. And we believe also that school feeding, obviously, is a very important element of support in this regard. Because we all know, I mean, the generation that is now going to school is the generation that will tomorrow lead the country. Meals at school are not tribal. They are first and foremost a public health policy, feeding all our children in a healthy and balanced way. It is also a policy of social justice and equality, so that all our children are fed the same way. La taliyaha arrimaha qorsheynta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in 2030-ka carruurta waxbarata ay helaan cunto nafaqaysan oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay platformka weyn ee la yidhaahdo Global School Meals Coalition oo ah in ujeedkiisuna yahay ardayda Soomaaliyeed ama ardayda caalamka jooga oo dhanba by 2030 in cunug walba uu haysto cunto ku filan intuu joogo dugsiyada. Sidoo kale Soomaaliya waxay commitment gashay 2021 si ay qayb uga noqoto dadaalada loogu jiro in kor loo qaado ardayda waxbaranaysa ee joogta dugsiyada, sidoo kale ardayda imaanaysa dugsiyada iyo inay ku nagaadaan intaba. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in xooggooda ay isugu geeyaan sidii carruurta waxbarata ay u heli lahaayeen quudin dhammaystiran. Ilmaha marka uu iskuulka joogo uu waxba baranayo asxaabtiisa uu classmate-ka leeyahay, haddii xataa guriga raashin looga soo qaado ma jeclaan, wuxuu jecel yahay inuu raashinka iskuulka lagu karinayo uu ka qayb qaato. Waa isdhexgal bulsho, waa wada noolaansho. Waxa weeyaan waxay tusaysaa inay isla korayaan, isla jaanqaadayaan, isla noolaanayaan, hadhowna future isku mid ay wada yeelanayaan. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in dowlad ahaan ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed in barnaamijkaas uu guuleysto, qayb libaaxna ay dowladdu ka qaadato. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dadka waxbaranaya ay sii kordhi doonaan haddii iskuulaadka la geeyo cunto nafaqaysan oo dhammaystiran. Ardaygu maadaama saacado badan uu ka soo maqnaanayo gurigiisa, waxa uu u baahan yahay inuu cunto helo. Marka helitaanka cuntada ee iskuulka ardayga lagu quudiyo waa qayb ka mid ah waxbarashada. Waxaan doonaynaa iskuuladeenna bulshada inay yeelato. Waxaan doonaynaa dadkeenna wax haysto inay ka fikiraan duruufta ay iskuuladeenna iyo dadkeenna ay ku nool yihiin. Runtii kama sii sheekeyn karo. Waxaa kaloonu doonaynaa annagu haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada aynu ballan qaadaynaa dugsigu inaanu noqonin meel wax laga barto kaliya ama loo soo aado waxbarasho kaliya,
إنه نقد مال دوك سدو إلمه أي دريمان إنه هوي بودي أو كلا أوي هاي إنه يهلان ديغان يبيئة كدي رجلية إنه اسكول كنقد ماش أو ناكسن أي جوي كرام أنت أي بنانك جوي لحاية وحا إنه بلن قادينا هدي أي إنه نهي دولد فدرالك هدي أي إنه نهي وزارة وحب رشادة إنه نحوجين إسكاشي وحوقن إنه لدى نهي بلشادة قيبه هذا كلا دوان لابا كون كوبي لاباتان أي سوماليا قيب كنقوتي برامج كقودين تدوكسية دا عرورتا يدا أو قرشينيسا إن لابا كون يصدن عرورتا وحبرتاي هلان عنتر دمستران زكريا أحمد موسى تي في كشب الله مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة